kadib markii maalintii shalay ahayd xirfadlayaasha kalluumaysatada berbera iyo maamulkooduba ay si weyn uga cawdeen shirkadda kalluumaysi oo la yidhaahdo Hodor Fishing, kuna eedeeyeen in aanay lahayn muwaadiniin reer Soomaalilandhi shaqadii ay hayeenna ka qaaday, iyaga oo dhanka kalena shalay ku cambaareeyey in kalluun la mamnuucay oo la yidhaahdo indhatooshle ay xilligan ka kalluumaysanayaan. Haddaba ganacsade kalluunle Nuux Cabdi Batuun ayaa arrinkaasi si adag u beeniyey. Waxaan u sheegay shirkadda Hodor Fishing in uu isagu leeyahay, isaguna uu yahay muwaadin reer Soomaaliland ah, xaqna uu leeyahay inuu waddankiisa ka shaqaysto. Waxaanu si adag iskaga difaacay in shaqaalaha uu shaqeeya iyo weliba laashashka kalluunka u soo guraaba ay yihiin dad ajnabiya. Waxaan ahay mulkiilaha shirkadda Hodor Fishing, ahna muwaadin u dhashay Soomaaliland, ID card-kiisina uu ka yahay. Nasiib darro ah maanta aniga oo aqoon badan dadku ii leeyahay, ciidan aan maanta joogno raggii u naafoobay ka mid ah, dhiiggiisii dadka lagu dul socday ee waddankan xoreeyey ka mid ah, maanta in haddana la yidhaahdo Nuux Cabdi Batuun ba Kismaayo ka yimi, Boosaaso ka yimi, Muqdisho ka yimi, waa ayaan darro. Anigu Soomaalilander baan ahay, ganacsadaan ahay, waxaanaan xaq u leeyahay inaan ka ganacsado wixii jamhuuriyadda Soomaaliland golaheeda sharci dejinta, golaha fulinta iyo guurtidu ay ansixiyeen, ay ii xalaaleeyeen inaan badan quruxda badan ee sharafka badan ee Ilaahay ina siiyey aan ka ganacsado. Carqaladeediiba waqtigaaba timi, nimankanoo dee muddada intaa leeg badaba socday wayna ashkateeyeen, wasiirkii hore way hoos hor dhigeen, iyada lafteeda markaa waxa dhacday in kulli carqaladii markaa nagu timi maanaan kana jawaabna waqtiyadaaba. Kan wax weeye agasboodkii, liisankii agasboodka ahaa ee dhoofinta, inaan wax dhoofin karo oo isaguna sidoo kale ku taariikhaysan 2017-kii imankana jididsan. Tan wax weeye rugta ganacsiga, waa ogolaanshihii rugta ganacsiga inaan ahay ganacsade, rugta ganacsigana ka diiwaan gashan Hodor Fishing. Cadeeyey iyaguna ay cadeeyeen dadka maarta ganacsatada inay yihiin dad muwaadiniina or muwaadiniin ma tihin. Taasina waxay ka mid tihiin shaqaalaha shirkadan imika Nuux uu mas-uul ka yahay, ka mid tihiin miya? Anagu waxaanu nahay shaqo gaadiileyda gaadiid kale ee maxaydii u shaqo tartay shaqada la soo furay. Laashashkaanu leenahay shaqada la soo furay, reer Soomaalilandna waa niman la garanaya. Waxyaabaha lagu eedeynayo ay ka mid tahay laashashka qaar inay ajnabi yihiin oo ay waddanka Soomaaliya inaga yimaadeen, iyo shaqaalaha ka shaqeynaya oo leeyahay iyaga laftigoodu wada muwaadiniin maaha. Maxaa taa inay iskaga difaacsa horta? Yaa, anu horta Soomaalilander baan ahay, gaadiidka badh aniga ah leh, sagaal laash aniga ayaa iskale. Dadka ii shaqeynaya waa dad Soomaalilander ah oo dadka reer Soomaaliland ah. Ummaddu wax kale la iskuma hayo, nimankan waxay ka rabaan midhka iyo kalluunka, iyagu waa kalluumaysato. Markaa kalluunkay badda ay kala soo baxayaan xor bay u yihiin, anaga kayga mulaaluush bay ka doonayaan xaqi markaan istaabsina. Markaa waxaa la isku aniga waxaa iisoo saxay wareegto madaxwaxaa iisoo fasaxay wareegto uu madaxweyne yidgarito madaxweyne oo maxkamada lagu sameeyey iyo kaabis wasaaraddii ku samaysay sharci dejinta golo maxayday madaxweyne ma iyagu waxay ku doodayaan oo xataa in xilligii wasiirkii hore ay ku dacwoonayeen kalluumaysatadu saameyn togan ayuu ku leeyahay kalluunkii badda ku jira oo dhibaato isaga kalluumaysigiisa ayaa dhibaato u keenaysa kalluunkii caadiga ah ee ku shaqaysanayay. Iyaga taa iyaga sheegaya waxa ay leedahay khabiir ay leedahay wasaaradda kalluumaysigu oo wax laga weydiiyey, waxay iminka soo saareen inaan lagu fasaxin waa inaanu xaaluf jirin. Waad arki kartaan wax wasaaradda weydiin kartaan oo deedgiretadii ama wixii uu wasiirku saxay ciddu la tashaday iyo arfaynska uu cidda khusisaa weydiin kartaan taa. Marka wax ka jiraa ma jiraan, waa been cad oo malduuqan oo aan geedna lagu soo gaban. Iyagu waxay rabaan cidday dhiiggooda miirtaan oo ku khasbanaata inay gacanta soo hoos galaan. Waa kuwa laaluushkay weydiinaya, rubbaan ku sheegay markay kalluunka doonaya lacagta weeye. Marka dee markiisa kalluunka dukaankiisa aniga waxigama siiyo, anakayga wax ka siin maayo, walaalnimo iyo wixii wada cuna gaar oo wax gaara. Dee waana lagu soo duulay amnigaygiiba khalkhal la galeen wax leen amnigiisa in suuqa lagu dilaabay ku tala galeen. Dee markay leeyihiin meel buu ka soo duulay. Waxaan ka codsanayaa in dawladdu wax ka qabata arrintaa. Jaamac Cali,
telefishinka caalamiga ah ee Bulsha TV magaalada Berbera. Hadal oo hadal oo hadal oo hadal oo ku hadal bishii oo dhan $7 oo kaliya. Hadaba si aad ugu shubato adeega kaafiye, fadlan garaac xidig 8.8 afargees ama xidig 2.2. Tayo waa telesom.